kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeena falanqaynta. Waxa aanu kaga hadli doonaa amba falanqeeyaheennu uu yahay Rashiid Odowa oo shahaadada sare amba labaad ku sita xidhiidhka caalamiga ah. Waana falanqeeyaheennii toddobaado ee fara badan ee ka qayb qaata barnaamijka. Toddobaadkan waxa aanu jecel lahay isagoo si dhow ula socday dagaalka Ukraine, halkana barnaamijyo badan inooga soo daayay bal hadda isbeddelka dagaalkii ku dhacay iyadoo Brishi la gooyey iyo muguulihii ay sheeganayeen qolada Ukraine ayaanu jecelahay bal horta inuu dul maro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Faysalow, in dagaalka Ukraine wuxuu soo bilaabay 2014-kii uu soo bilaabmay waqtigii Viktor Yanukovych uu joogaysay dalka Ukraine. Viktor Yanukovych waxaa loo arkay in xagga Ruushka u janjeera, markaasuu kacdoon badani korimid. Kacdoonkii korimid wuxuu keenay in Ruushkiina cadhoodo, madaxweynihii markaa Yanukovychna uu baxsado Moscow. Markaas uu Ruushku geeyey Krimiya goostay, intuu aftigii qaaday wuxuu ku gooyey. Marka afar gobolo kale jira oo iyaguna Ruushku dad Ruushku ku nool yihiin oo la yidhaah Donetski, Luhanski, Saborishia iyo Kherson, afta gool uu ku taamiyey Ruushku inuu qabsado ugu horreyn. Waxay noqotay 2022-kii markaa soo galay ayuu Ruushku afartan gool qabsaday. Waxay ka noqonayaan 200-kii ay ka noqonayaan dalka Ukraine marka isku daro. Dagaalkaasi 7 bilood uu socday, sidaan taariikhda ku ognahay khasaare badan baa Ruushku soo gaaray. Inkastoo Ruushku markii wajigii hore uu duqeyn aad u badan geystay, imikana duqeyntii laanka socoto oo khasaare aad u badan Ukraine geystay, haddana khasaare jab aan la filin baa Ruushku ku dhacay. Waxaa dhacay in 2000-kii ay sheegnayeen inay gubeen 240 deerood, inay gubeen bay sheeganayaan cirka 4700 askarta Ruushka inay dileen bay sheeganayaan Ukraine. Xagga Ruushka badanaa kama soo baxdo sheegashooyin badanoo dee warbaahinta reer galbeedka haysata meesha. Markaa saasay sheeganayaan imika. Markaa waxay arrinka ku soo dhacay Ruushkii inuu jab aanu filin kolkore wuxuu doonayay inuu Ukraine qabsado, laakiin meesha waxaa kaga soo baxay jab aanu filin. Wahagaag, haddii aad eegto Rashiid, wuu isbedelay dagaalkii. Ruushkii waxaa ku dhacday in Brishi halbowlaha oo Krimiya ku yaalay ay gooyeen. Brishkaasi waxa uu keenay warar iska hor imanaya oo Ruushku uu isagu uu ka xishoonayo inuu yidhaho gantaalada ayaa halkaa ka soo gaaray. Dabeetana baabuur uu leeyahay wuxuu ka yimi dhinaca wadamadaasi oo meelo badan soo maray ayaa argagixisada keenay, oo isaguna wuxuu ku tilmaamay inuu argagixiso yahay. Arrintaasi oo toddobaadkan isla markaana noqotay goob aanu filaynin Brishkaasi isagu, iyadoo lay 3 bilood ka gaa, bal arrinta Brishka oo maanta waxay bedeshay khadkii dagaalkaba way bedeshay. Bal arrinta hadda seedu falanqayn lahayd dunida Faisal inuu kolka hore xusano in jabkan Ruushku aanu filayn inuu ku dhacay wuxuu ka yimid ba la yidhaa hubkan la yidhaa tafalinkii gacanta lagu qaato, oo wuxuu tafalinkaasi wuxuu si fudud u gaag wuxuu kaga dhaca dusha iyo dhinaca halba halkii shiishka lagu xulo. Waxaa ka hor jira qori la yidhaa Heimer oo Mareykanku sameeyey oo satellite-ku hago oo guided ah, oo isaguna 5 kilometer soconaya oo halka difaaca Ruushka burburiyey. Marka imika waxaa loo maleynayaa quryahan gantaalahan jafaliinkii iyo kuwo kale badan oo casri oo galbeedka siiyeen Ukraine in Brishkan lagu dubiyey ayaa loo maleynayaa. Brishkan xasuusin xasuusiya Faisalo, Brishkan wuxuu ku yaalaa Melbourne suula aho 3 badood aho Krimiya oo 3 badood. Krimiya waxaa loo soo maraa dhinaca kale Ukraine baa laga soo galaa goboladan uu Ruushku doonayo inuu qabsado loo soo maraa. Markaa saanada military iyo waxoo dhan baa maraa. Markaa Brishkaasi gool kabini sulaha Krimiya ayuu xagga Ruushka ka soo galaa, waana aad istraatiiji ahoo macnaha halbowlaha. Markaa halkaa waxaa loo maleynayaa inay Krimiya duqeyn waxaa kaaman qaadin. Waxaa la leeyahay Brishkaasi halka uu marayo labada dhinac askar ayaa taagan
aad baa loo ilaaliyaa oo xataa waxay sitaan baasuukayaal iyo gantaallo xaggan hoose maraakiib baa ka ilaalisa. Marka arrinta ruushku uu ku andacoonayo ee uu leeyahay baabuur ayaa meesha qarxiyey. Dhinaca kale la leeyahay saddex meelood buu gantaalku kaga dhacay. Kuldheeda ruushku muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jiraa humiliationka inuu iska qaado oo diido, macnaha Ukraine baa qarxisay in diido doonaya, maadaama Briishkii aada loo ilaaliyo, Briishkiinu halbuulo yahay oo meeshii jabo kasoo bixi karo. Wuxuu diidayaa inuu yidhaah Ukraine baa dumisay inuu yidhaah yar gixiso. Marka tabarbaandada uu la jeedaa waa taasaan filayaa. Waa hagaag. Maxaa kale falanqaynta hanjabaadda ama talal hubka halista ah ayaa qudheeduna intaan Kriimiya aanu Briishka aan la goyn waxaan jirtay hanjabaad weyn oo hubka istaraatiijiga ee nukliyeerka uu ku baaqayay inuu isticmaali doono, inkastoo dhinacyo badan oo reer galbeedka ay falanqaynayeen oo ilaahayn satalaadyadeed weli lama tusayaan wax soo dhaqaaqa. Qudheedu hanjabaaddaasi maxaa keenay nukliyeerka? Way jirtaa Faisalo, hanjabaaddaasi uu jirtaa markuu dee meelaha badan oo xaggii fentarigii iyo taangiyadii iyo b m k iyo waxyaabihii markay socon waayeen oo dee jab aanu filayn kusoo baxay ruushka, waxay noqotay nukleer waxa ka sokeeya inaanu ku hanjabin oo ilaah waxaan ridayaa nukleerka. Hasee saatee reer galbeedku wararkay soo gudbinayaan waxay leeyihin saynisyahanadiihay nukleerka iyo qiimadihay ayaa kaamera qaadan waayay bay leeyihin Putin oo diidan. Waxay kaloo leeyihin saraakiishii iyo ciidamadii xagga hore ku jabay ayaa iyaguna amar diidan. Marka waxaad moodaa inuu xaaladu reer ku jiray leeyihin Putin, waxaan laga yaabaa in inqilaab militari lagu sameeyo oo xataa waxaan berdhoo socda 300,000 oo sifilina inuu ilaa dagaalkan gelinaya oo ilaa imika tababar degdega gala ama uu bilaa tababar buu ku geliyo. Markaa shicib badan oo ka yaacayo wadamada taarka jira oo ka yaacaya raafka uu ruushku ku qaadayo raafka ka yaacaya, markaa meelo badan waa la kaxsan yihiin ruushka gudihiisa. Dhinaca kale waxaa socda in reer galbeedkii xagga Mareykanka oo kale 17 bilyan oo dhaqaalaha uu gelinayaa, 15 bilyan oo hore u deeqay, imika 2 bilyan oo dambuu saacay ishadhuwey. Markaa waxa weyaan dhaqaale iyo hub iyo wax kastaba la garab taagayn. Waxaan noogi doonaa waa waqtiga soo socda qaabkii wax isu bedelaan, iyadoo reer galbeedku ugu balaqeeya markeed matan James Cleverly oo wasiirka arrimaha dibadda Yurub ee Ingiriiska uu ku tilmaamayo in waa la falaadeeyay Putin. Marka waxaan noogi doonaa baloqtiga soo socda. Waa hagaag. Haddaynu eegno maalintii isniintii ee 8:00 subaxnimo, gantaaladii ugu waaweynaa ee cir iyo dhul ayuu isticmaalay ayuu isticmaalay ruushku, taasoo uu kaga aarcilaya Kriimiyada Briishka la gooyey, waana duqayntii ugu xumayd ee soo marta. Waxaa la leeyahay 80 gantaal oo kruus oo qaarkood laga soo ridayay badda hoosteeda, maraakiibtu ridayeen dayaaradihiisii qudhoodu gantaalaha ay ridayeen. Waxaa kaloo ay isticmaalayeen dayaaradahan aan duuliyo lahayn ee Iiraan siisay, taasi oo magaalada saddex magaalo halbowle oo wadanku leeyahay ku dhacaysay, isla markaana goobihii istaraatiijiga ahaa iyo kuwii xayawiga ahaa matalan biyihii laylkii wixiiba wada gooyay. Arrintaasi ku dhowda ruushku maxaad isleedahay uu ka keentay? Waxay ka keentay in markii jab badan uu kaga yimi xagga dhulka wuxuu adeegsaday duqeyn aan xaal lahayn. Iyaga Ukraine-ti laftoodu waxay ku leeyihiin waxay iyaga quluudu raadaarada casriya iyo tababarayaal iyo xagga cirka iyo quluudu ka dhisan yihiin. Marka inta badan waxay ku doodayaan gantaalihii uu soo riday isniintii 4 meeyan qoono si loogu talagalay aan u dhicin. Intii kalena dee kolley way ku dhaceen oo meelaha maanaha asaasiga ay taabteen, laakiin waxay iyaguna borobogandeen waxay leeyihin waan qabno iska difaacna bay leeyihin. Waxaana muuqataa inuu ruushkuna doonayo inuu duqeyn cirkaa ku aargoosto. Waa hagaag. Maalmaha soo socda haddaba waxaynu rashiido falanqayn doonaa ma ku ekaan doonaa oo maalintii isniintii matalan duqeyntii dhacday oo xataa madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu ku tilmaamay mid ruushku ay doonayeen inay ku tirtiraan, haddana waxa uu sheegay in aanay ku tirtiri karin. Marka falanqaynteenna ma oran karaa
masiif falanqayn kara ee inay inta ku ekaan karaan oo aradii ee matalan briishkii go'ay argoskiisi imisa uu sii wada karaa baad isleedahay kulli wadan uu kulli dagaalku jeebada mu yeelan karaayo waa tayda samuucada wadda kulli dhinac isurka oo wajiga hore ruushka wati wajiga dambe wax la yiraahdo waxa uu diiday Ukraine marka waxaan eegi doonaa bal wixii ka soo baxay falqadana uu iga soo baxa in qalab ku yimaado Putin aynu iyada u dhida ka sifaan London bal wixii dambe ee soo kordha iyo hubka halista iyaduna oo lagu raqabo waxyaabo badan baa hawl badan baa harsan marka insha Allah waynu eegi doonaa aad iyo aad ayuu mahadsanyahay waxaaga in toddobaadada soo socda ayaynu eegi bal hadda sida uu dagaalku ku dambeeyo iyo jawaabaha ka soo baxa iyadoo ilaa haddana khasaarihiisu ku dhayso oo ballaaran yahay wahagaag ee falqayeen waxa uu ahaa Rashiid Odawa oo shahaadada Masarka ku sirta xiriirka caalamiga ah in badan halkan inooga falanqaynayay mawduucyo caalamiga ah toddobaadkan iyo barnaamijkeena intaasi ayaan ku soo gabagabeynaa talintan ku dhiman doono sidaas iyo nabadgelyo